بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو وعنا ورئيسنا وضيال كسر لواذا ورئيسي كوبان ونقلكي سكولي لأنه مدحوينها دورة قبلات كالقلمة دو قسيد مدانا أحمد دعالق اللحاف مدانا حاف ونبضان وسياسي وقنع صدق سلامرك أنا وحاو هذا الدقان كماركي مددي وحيلك قبتي وحي كدن بي وحاكم وغانا يدلو يسفهم لنا عمام ولكاه إنو كسو كر ليو waxaan wax ka weydiin doonaa horumarada ka soconaya deegaanada galmudug waxaan wax ka weydiin doonaa socdaalka dhawaan madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane farmaajo uu ku tagay deegaanada galmudug mashruucda labada madaxweyne ay dhagax dhigeen horusocsiintooda waqtiyada la sameeyay dibuusiinta laga dhex sameeyay maamulka galmudug qudhiisu laftigiisa kaalin ayuu ka noqon doonaa wareysigayaga waayo dhinaca dhusamareeb waxa ku shaqeyn doonaa xukuumadda galmudug baarlamaankana waxaa loo qorsheeyay inuu ka shaqeeyo magaalada Cadaado taasoo runtii meesha ka saartay tabashadii in arre Cadaado ay ku aadana maamulka galmudug waxyaabaha kale wax ka weydiin doona waxa kamida odaynimadiisa qabiirnimadiisa nabadoonnimadiisa taariikhiisa hore to qaar kamida iyagana aan wax ka weydiin doono oo ay kamid tahay xataa meesha uu ku dhashay iyo maartay waxyaabihii uu ku ciyaari jiray iyo ay kamid tahay sportiga ay kamid tahay madaxweynaha runtii waa aad u faraxsanahay aad ugu soo dhaweynaya runtii inuu nagu soo dhaweeyo gurigiisa wareysan aan kula yeelano madaxweynaha kaaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta waata madaxweyne mar labaad oo ku mahadcelinayaa waxaan rabaa su'aasha koowaad inaan ku bilaabo waxaa hadda ka hor ahayd Suldaan Beeleed nabadoon odayaashii dhaqanka ee dowladda Soomaaliya maanta waqtiga carta ee saaseeska u dhigay ayaad ka mid ahayd ka soo shaqeeyay runtii juhdiga geliyay haddana madaxweynaha tahay labada xilma isku haysaa mise mid baa dhigtay labadii xil waa isku haya kee kugu yarnaa hadda marka madaxweynaha hadda dambeeye kan kale waa reserve waa tahay nabadoonnimadaadu waa mid hadda kaalin ka qaadanaysa inaad dadka isku soo dhaweyso waana runta arrin wanaag waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka dhawaan socdaalkii madaxweynuhu ku tagay dhinaca deegaanada galmudug natiijooyin aada u wanaagsan iyo heshiisyo iyo mashaariic ayaa laga gaaray sidee dadka deegaanka u dareemeen socdaalka madaxweynaha wallaahi dadka ummadda Soomaaliyeed halka ku nool waa dad aad u fiican waa dad sidaan aniga u arko aad u dowlad jecel siinayaan dowladnimada meel kastoo aan tagno dadku xataa markaan soconayno waa naga daba cararayaan iyagoo un rabo maar naga urinaya dowladnimada anugu yeelka maarata madaxweyne farmaajo runtii asagoo aan aad tagtagi jiray carada anugaa tagi jiray ayaa aad iyo aad u xiiseeyey oo aad iyo aad ula yaabay dadkaas sida ay u dowlad jecel yihiin qof kastoo aad aragtaa dowladnimada ku weydiinayaa amniga ku weydiinayaa horukacbu ku weydiinayaa wax wanaagsan oo aada u fiican oo ka duwan midda dadka qaar ku fakaraya ayay dadkaasi ku fakarayaan inay tacliin helaan bay rabaan inay shaqo helaan bay rabaan inay nabad helaan bay rabaan horumar inay helaan bay rabaan in wax loo tilmaamo oo la yidhaahdo waxaa qabta markaas ay qabtaan oo wax ka helaan oo ku nastaan maxay marka muhiimada u leed mashaariicda madaxweynaha adiga iyo madaxweynaha federaalku aad dhagax dhigteen mashaariicdu waxa weeye way kala duwanayd waxa ugu muhiimsanaa jidadka oo jidka matalan gaalka ayaan ka soo baxnay ilaa Cadaado waxaan u soconay 3 saac iyo bar halkii anugu aan ogaa oo markii jidku hagaagsanaa aan u soconaynay wax saacad ka yar dee waa iska garanaysaa dad waayahan magaalo ku dambeeyey krikeshinkii meeshaa ka raacay kaliyahan ugu wada xanuunay marka aad iyo aad runtii uga naxay waxaan rajaynaynaa jidkaas sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo waxaa kaloo aada muhiim u ahaa dekadda oo dadka yani reer galmudug ay ku riyoodaan oo mid dhintay iyo mid jooga iyo mid dhalan doonaa ay ku fakaraan iyadana ilaahay waxaa ka rajaynayaa inay hirgasho sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo dhaqaalaheedii wixii meelihii laga hagaajin lahaa waan meelo ku ognay aniga madaxweynuhu marka in ay degdeg u bilaabataan rajaynayna waxaa ka mid ahaa jaamacado oo dhowr meelood ah midda cawdaa oo national university ayada already way dhisan tahay
أنو ترى قلي أما أهوا إني بيس النقطه ناشنال يونيفرسيتيز كوي على قلب دوارن هو كلام وسام الرأي على هذا السبب ونص صعب ده إن لقديسه مين قال كده كتير الحاجة شيو هو كلام بدن الله لسه يعرف جيلنا واحد كلام مهم ها حبسية الله سمعي ها إن بوليس ستيشن الله لسه حبسية الله سمعيه سيدات كلام دمنت يلو سوقيه oo dadka criminaliska ah ma ku qanacsanayaan marka sida aad mashruucyada u qaybisaan dadka deegaanka gobolada gobolada dadka deegaanka aad iyo aad wax ayso ku qanacayn baa laba arko dadkaas way yaabeyeen wax kasto loo qabto ah waa maarka dad u diyaara meela qaar kood ma tan sidan gurwaal iyo kala biyo aad qaraarihiin ah waxa weyn oo u balan qaaday inay biyo macaan inuu karo ku sameeyo anka raacabad waa qabasha dirtay markii aad tagteen ay aad uga cabanayeen in mashruucyada loo badiyo cadaada iyo masuulad ma ada auto kunti awla meesha aad iyo aad qof kasta oo jooga soo jiidanaysaa hayeer qof kasta oo awla jooga waxa uu raadinayaa amni amni ayuu raadinayaa mashruucyada kale oo laga sameyn lahaa waxaan ku xujeynay horta heshiisa marka heshiisaan waxa qoryaha dhigta oo isku timaadaan wax laali wax rabta waxa la heshiisaa xoolo biyo cadaan laakiin annagu ma rabno inta mashruuc dhisan in la duwiyo si fiican marab horta heshiisa si fiican waxaan kaloo maaragtay aad ugu shaqeyn doonaa in xoolaha cunto loo sameeyo si fiican xoolaha waa dabar gu'aya hadaa cunto loo sameeyo abaarta loo yoo kala dhici karta waxaan xoogay saari doonaa aniga iyo intii la jirtaaba dowladda federaalka la kaashan doono iyo adduunka iyo world bank iyo meel kasta in xoolaha inta caws loo abuuro cawska la siiyo haddii kale xooluhu way dhimanayaan markii abaara dhacdo oo aniga waxaan u arkaa any time baa iyo abaar noqonaya dhulkaas وحارفي أو اسمه صباح في عن لدين مايو مرق صباح وحوراق قصرية ما هو نجم يوا كيد ملح كيد ملح مركا إن أوس يطلع أبو رال كيد يمويه أوس كيد نغرية عادي كيد كل نغرية وتواه هول في عن أرنك لو حد يفتح حوجا لنا عدا ذي يدرس مرهم حوجا عقبت ذن كل نقطة هي أذيع ما ملهان يمدحونا دول الفدرال كابل لكن مركز دم هالشيء سوى كي قرتي معه هالشيء سك أتوقع أنا عشان رأي على ذا أنت مو وينا وقت هاي الدولة عدا مثلا حوار بتشوفنا دولة قريبة حكوا شغالين كتاب ملك عليه صح مهمها مهمها ويس كله وده هاي وحكي صار لك قبطها أنا يوم مهمة دوا حيتا كلية إن دتك وده شو جو وده شقي صح على هذا إيه نص مرة ويس كم قال هل ساعة على الله خلاص والله صح قفك أنت كوب شاكع بواسو عرب كيس كنا نوع هاي التجاه تنكع سفعة مرك وقت رال وش غيري تيار وش غيري يعني إيش في اللي قدر يوم هو هلا لكن وأنا وح وراكسن أو ما رقتي la rabo in wax laga gaaro waa tahay marka maamul sidiisa nidaam markuu dhisan yahay wuxuu leeyahay shuruuc waxaa loo baahan yahay in waxaas baarlamaanka loo celiyo cadaada marka maasanadii marka hadda aad joogto ayuu baarlamaanka ku shaqayn doonaa mise waa abadan oo baarlamaanka la rabaa in la marsiiyo kadibna la ansixiyo oo maamulka galmudug kan kaa dambeeya kan soo socda way ku wada dhaqmi doonaan arrintaas waa ishu mustaqbalka laga tashan doono laga hadli doono maaha mid hadda taagan tan hadda waa xal tan hadda un xal baan gaarnay halkaas allaha nagu guuleeyo maxaa kaaga qorshaysan deegaanada galmudug ee aan weli gacantaada ku jirin adiga ee hadda shabaab gacanta ku hayaan aniga waxaan kuu sheegayaa dib ugu laabo waraysyadaydii markii aan kursiga raadsanahay waxaa ka mid ahaa dhowr sheebay ahay horta in ahlu sunna iyo galmudug la mideeyo si fiican laba waxay ahayd gaalkacyo in nabad loo helo si fiican arrinta gaalkacyo xal loo helo saddex waxay ahayd arrin xuduudda
kirilka iyo annaga dhib badan oo dadka haystay oo mar ay dhacdayba in dadkii oo dhan ay ka soo baxeen xuduudda ay ku noolaayeen oo barkadahoodii iyo guryahoodii ay ka soo tacabire ka soo barakaceen adugu xal baan ka gaarnay waa la hadalay hadda waa fiican yahay waxaa ka mid ahayd dekadda iyo jidadka in xal loo helo in xal loo helo waxaad moodaa hadda wixii aan ka ahayn tan shabaabka oo dee iyada ummaddoo dhan u taalaan keligii ohol mooye intii kale xal baa laga gaaray xal baa la hadda waa fiican yahay meel fiican insha allah iyadana maxaa kaaga qorshaysa marka iyada dee ma wada hadal ilaa nabaddoon baa tahay ma wada hadal baa iyadana ku abbaaraysa aad ku keenaysaa mise waxaad leedahay deegaanadaas ilan horumari rabaa laftirkoodiyo dadka ku noolaadaa madaxweyne waaya anugu kolley wuxuu jiri jiray ka siyaada maahi wixii lagu xalili kara nimankaas wa lagu xalili wey wadahadal iyo ama wadahadal ama xooga waxay doontaa noqotee laakiin dalku waa inuu isku furnaa isku furnaa waa tahay barnaamijka iyaga waraysiga iyaga ee waxaanu dhignay baraha socialkaan dhignay dadkan la wadaagnay madaxweynaha marti ku ahaan diray barnaamijka dad badanaa su-aalana soo weydiiyey su-aalahaas waxbaan ka soo qaadanay oan u aragnay inay muhiim u yihiin deegaanka waxaa ka mid a dhowaan adiga iyo ahli sunna maaragtay uu sheekh shaakir hogaaminayo oo heshiis soo gaarteen mudda la kala taagnaa heshiiska waa miro dhalay waatan sababtay in deegaanada horumarku la horseedo laakiin waxaa uu ku fadhiyaa sheekh shaakir boos ah kabinetka madaxdii ninka u ah oo boos ra-iisul wasaare u dhigma iyadana baarlamaanka la geynayaa marka iyadana mise waa si markaa ay u noqoto wax galmudugu ay ku dhaqanto oo sharciya oo hadda kadib la nidaamiyo mise tanna sidoo kale xal baa la bido arrintan waa arrin dib heshiisiin qaran wey wax kastaa ka weyntahay baarlamaan in la geeyay iyo in wax kale looga hadlo mar haddii ay tahay dad iyo dal maqnaa inay yimaadaan dib heshiisiin qaran wixii lagu xalinayo wax kasta way ka weyntahay wax kasta baarlamaanka laakiin looma waa ka weyntahay laa baarlamaan walaa qali walaa cid kale cidi u baahan tahay labaad maxaa yeelay dib heshiisiin qaran waa iyadoo qalan la helaayo oo kale uma baahna marka in discussion la geliyo iyo muran iyo ma jiri kartaa mise ma jirayso qof oran kara miyaa jiraa yaa dhulka imaano yaa la keenin qof oran kara miyaa jira qofkaa ka xishoonaya aad iyo aad marka arrintaas waa arrin dib heshiisiin qaran wey dib heshiisiin qaranna ciddii ka hor timaadaa dee muwaadin uma marka taa dib heshiin aa u qaadanay marka taa dib heshiin weeye tira arrinta maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle waxay ahaayeen maamuladii dib ka dhismay maamulada kale way ka horeeyeen mar walba sabab waxay u noqdaan madaxweyneyaashooda in la bedelo waxyaabaha waaye aragnimada ahayd la imaanayso odayo soomaaliyadu wax badan jooga tahe maxaad ku qiyaasi kartaa sababta keenaysa in maamulada galmudug iyo hirshabeelle madaxweyneyaashooda mar walba sanad ama laba sano lagu bedelo kuwii kaleba salka u dhigan oo mudday hayaan la bedelaa puntland waa tihada la bedelay doorashii ku bedelaan doorashii ku bedelaan kan khilaaf baa lagu bedelaa sida hadda madaxweynihii ka horreeyay iyo madaxweynihii iyadoo waa doorasho wax moogtaha lama rabo dimoqrasi in la dhaafo haddii baarlamaanku isku yimaado election sameeyaan ay doorasho sameeyaan okay ama waqtigu ha u dhammaado ama ka hor ha la ridee waa wax iska caadiya marka in ishuu laga dhigo ma qabo dad baa waxay yidhaahdaan labadan maamul maadaama ay gadaal ka dhismeen ma laha ila dhaqaale ma laha ciidan iyaga u gaar ah ciidankooda waxaa weli laga maamulaa nabadsugid nisa hadday tahay iyo military hadday tahay iyo boolis hadday tahay dowladda dhexe dhaqaalaha waxaa kaba dowladda dhexe sababtaasa u sababa oo weli ma aysan yeelan ila dhaqaale u gaara iyo ciidamo iyaga u gaara taa ma aaminsan tahay waxbaa ka bedelan haye maxaa ka bedelan way jirtaa waxyaalahaas xoogaa in ku tiirsanaanta dowladda aad ku tiirsantiin dhexe ayadaan ka shaqayn doonaa in hagaagto insha allah taala dowladdaaan dhibaata imaanaa oo aan khilaaf imaan iyadaan ku dadaalaynaa wixii khilaafa inaan joogi dad baa dhinaca kale waxay yidhaahdaan ma laha iyagu dalal daris oo taageera hadda ethoobiya oo kaleeto waxay haysaa maaragtay jubbaland koonfur galbeed jubbaland waxaa haysa maaragtay nimanka la yidhahdo kenya maaragtay puntland waxaa haysaa maaragtay ethoobiya oo kaleeto laakiin galmudug iyo hirshabeelle iyagu ma laha dalal daris ah isku hadlayn ajnabi cidda ku shaqaysaa horoo socon mayso sax marka in laysku kalsoonaado oo dadku ay iyagu isku kalsoonaadaan waxooda samaystaan iska ilaaliyaan maaragtay wixii dhibaatada loo baahanyay
ku tala dirtaa marka madaxweyne inaad ciidamo galmudug leedahay la dhiso oo adiga kaa amar qaata? Olreedi waa ku jirnaa, way dhisan yihiin, way socotaan. Hadda waxaa idin jooga ciidamo Soomaa dowladda dhexe ka amar qaata, halkan awaamiirta laga siiyo. Hadda yar baa annaga booliiska iyo niisada kulli annaga mushaar ku siina. Haya, dowladda dhexma siiso waxyaala xoogaa un faragelin yar yara waa jirta mararka qaarkood, laakiin wax weyn maa iyadana waa ka dhammaanaysa. ilaa goomaad filaysaa marka in arrintaa hagaajiso ciidamada? Maba hagaagaysaa. Hadda markii isku dhafkan yimaado waa laga baxaya waxaaso. Dhinaca kaleto, su-aalaha dadku ay aadka ii yidhaahdeen madaxweynaha noo weydiiyey waxaa ka mid a khilaafka joogtada ah mar walba soo kala dhex gala madaxda ee galmudug. Mararka qaar waxaa la raaciyaa in meesha waxaa ka muuqda mararka qaar ay yihiin maslaxaad shaqsiyadeed oo qabaailku halkaa dibuhusiin badan ay u baahan tahay. Waxaa jira xoogaa la isriixriixayo, xanif badan aa jirta. marka madaxweyne gelilaxaaf, midda shaqsiyadeed ma ka horumarin doonaa midda galmudug? mid shaqsiyadeed midda weyn markii lehelaa mid yar lehelaaye, laakiin anigu intaan joogay khilaaf anigamaba arkaba. wixii ayaantii dhaweysa dhacayna waxay ahaayeen waxyaalo kisra ordinari oo si kale ku yimid, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan wax khilaafiyimaa. waa tahay dhowaan baarlamaan wasaaradda maaliyaddu waxay soo gudbisay miisaaniyaddii maamul goboleedyada oo loogu talagalay yacni in loo kala qoondeeyo, waa la kala badsaday. maamul galmudug inta kusoo aaday khidmada ama qoondada kusoo aaday ma tahay mid anfacda mase ku qanacsantiin? nama anfacda kumana qanacsanin, laakiin maana heli wax ka badan. ma kala hadasheen markaba wasaaradda iyo baarlamaankaba? waan kala hadalnay. wax waa jaangooyooyin ka yimaada nimankan gaalada World Bank iyo IMF ta waxaa waxyaalay ku jaangocan yihiin sida budgetka loo soo gudbiyey iyo sida wax yaryar oo la helo loo maamulo iyo waxyaalahaasay iskala daba wareegaan. marka kuwaas ayaa keena waxaa yar iyo waxaa badan, waxbaan kala socdaa. maanta ma bilaa, intan baarlamaan ku jiray marka waa waxyaalo ku fadhiya meel kale laga soo maamulo, waladan World Bank iyo waxyaalaha ay sameeyaano imisaa shaqaysa iyo imisaa maaragtay miisaaniyadood see tahay maxay helaan iyo waxyaala noocaas oo kale. marka waxaas ku jaangooyaan iyagaana keena, laakiin waxaan rajeynaynaa wax badan iska bedela insha allah. anna inaanan u baahno waa laga yaaba. ha inaad ka tashataan oo idinku ilo dhaqaale samaystaan? way waa ka tashanaynaa. cashuur baan qaadan doonaa, dekadeeda waxaaga furan doonaa, waxyaalan hagaajsanayna waana ka maarmi doonaa. waata adiga waxaa lagu doortay laba sano, labadii sano sanad hadda wuxuu kaaga baxay dib u heshiisiin, sanad baa ku haray. laba sano iyo bar yaa kuu sheegay adigu? xagee keenta? meeqaa lagu doortay adiga? sharciyaa ka akhrisaa adiga? meeqaa lagu teeramka hadda cabdikariin guuleed inta u dhanneed ayaa lyiri kadib doorasha la qabanaya? maya waxaas maya anigu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen maahi, dhaxlay jago anigu maahi. haya adiga teeramkaaga waa inta aniga hadda teeramkaaga aniga teeram dastuurka akhri marka dastuurka akhrisa waxa ku yaal ku calan falada mida hadda noo sheegi karta maaha mida dastuurka inaa u laabana waa ku laaban karta haddaad rabtid, laakiin ma aha sidaad moodaysaan. madaxweyne markuu dhinto ama yaa madaxweyne ku-xigeenkiisu kaamilaa waqtiga si fiican midkii la doortaa waqti buu leeyahay dastuurkiina ku taal. maxaa lagu doortay marka ilaa intee? aduu akhri dastuurka ka baxo haddii caafimaadkayga iyo dan aan dareemo inaan wax tarahayo haddaan dareemo waa joogaya waa kusoo laabanaya, laakiin haddaan dareemo inaan wax tarayo iska joogaya mar dambe raadsan maayo. waxaa leedahay nabaday intii hore allah kugu anfaco oo deegaankaaga dadkaaga u qabato. waxaa tahay oday soomaaliyeed, waxaad wax badan ayaad xaaladda soomaaliya usoo jiitay usoo joogtay. marka aad eegto dhanka siyaasadda, midnimada, wadaniyadda, soomaalinimada, wada jirka, maxaad ku cabir leed halka soomaaliya ay ku wajahan tahay marka aad hadda xaaladda lagu jiro qiimeyso soomaaliya xaggee u socotaa mustaqbalka? waan kuu sheegaya aniga shirkii carta ninkii qabanqaabiyaan
سلادين تادوين نك جبوت جيوان صح نك استوى وجا صح كوا شال كي معوضي معوسا وجد وشوي صح وأركفته سوها والله صلا أنت وحنا رادين أي دول نمو صح دول نمو دي ولا كاري أيه أنا أنت هالسدي توصلنا برلمان كشري صح مركز الوزير وأنا بقول ولا حتى وزير مطار والله صلا هم بيجي معه صح إن الوزير يوحنا قط هذا روح يوخس روح وي لبعثها يستقبل كي ما هنا قدوة عصرية ما عندك سكر وقعتين هاوي لبعثها يستقبل كه أيه ربينا نعكس شيء سفاح ومن ومن من ديتنا روح روح هنا شغلت صح شغل هذا وين بلعبت صح يدبرك مشي صومالي وحكلو مي إني سامت صح إني سوتنزوج صح وحاول لجاري كلام مركي اللي سوتنزوج صفا وعن رو مضى هنا برا وش جو والقف كي مركز سوتي ما دان واحد لوجي هنا صرنا يلا ما يصدق يافر كل ما نيا مستقبل بابي مستقبل كسامالي ما يي ما صلاحنا يي هذي نقط وادبات وادبات والمد مدي كم مدي حتى نزول صح وكان كلاها وضرغات صح كان كلاها وقاعدين لو تنزول صفا ما كان لي بعثها كاس كوارس صفا صومالي حقك وانت انت قد دقد حق وصعدا صوماليا قد دقد هرت الى كور غلط لا صوماليا لك لكن انا واحد اسلايه حدي ضد بدن اي اسك دايان اشوغان انا حزبيه يا قبيله يا قشن لا قبح هذا واحد من ضدك وسوي برا الوسيط سيد حرمة سيد حرمة سيد حرمة هدي أي إلهي حبر ضدك إن دمت دمت بجود الشقيان عرف سفعة سيد دمت قارب قارن هذه واتهي هذا أضي باتهاي نبضون باتهاي مذحوينا تهاي دلكم أنت شن مذحوينا اللح مذحوينا إن مدبل بمدل وقوية يرى ملقي هذا أنا نبضون لماذا هذا يعقل لماذا هذا أذوب بالله وذا مذحونا مذحونا قبل يدي هذا أنا ترى ذا مذحونا اللي قد هاي قدام يجي قبل يدي عن غنى تاوي مذحونا ذا كايف وين قال لك جارا ورث مذحونا أذوبنا كل شيء تأذوب بالله مذحونا إيوه ما رتقول رتورة إيوه قدام يجي قبل يدي وحاسر إنه وسكم معه ها قفل وين وقية بتشك السوقية صح مذحونا جري مذحونا وين هم سمعنا يا هدي قفك وقي هاي شغدي سي هوش سي وقمني سقى على قرب ما قوم حمل هم سمعنا يا صاروا هدي هذا اللي راد هلا بدنا نحكي ما قبوا سد هدي لو داير نحكي ما قبوا يا ويفيران الله لا لا هذا ما تقول ده ويفيران الله هو يعرف سنة ويفيران الله ما قدرنا عقلنا هنا بالله ويفيران هذي اللي راد هو بلداج شو كله بلداج يا وين اللي راد ما ركتي و قدومي هدودة هدودة وحلي هذا مركب قوسيس بدل ولا دكان عمل ولا دكان سفة هذا ما دام قولا ده يخلص سو كاري قدومي هدودة يخلي هذا وقع وقع هدودة وحلا قاعدات كويه سرق هدودة وحلي هذا مركب ضد بال سويم أي ميل سويم هذا ولا دكان هي الصومالي هدودة ليه هدودة ليه سفة مركب تحسوا كلا دي للسماي وعادوا في عون الله ضد الصومالي وحنا عادوا وعيقرين إياه أعد أرشع على أنا أرشع أقو واحد دومين توا حكى فيها واحد سيد سفة هرت بالها إيه واحد دومين على إسكيب إيه واحد اللي سماه إيه واحد اللي سماه سفة واحد دومين توا ماش عودن بيسا صح بني آدم كويستماره سفة لكن إيه واحد اللي سماه على الصحة صح قوة الله صح يعني وين يس صحان صح يا صح قوة أنت اللي هذي لها إن لصحان أنا أمي سنة لكن أيقون ويني أمينا إن إيسا صحان واتا دادك أذيك اللي افتركها قد شعال إنك صحان وحيرا دان مأملك قلمدك وحيابها السببا قلافاتك إيو إن حرمر وسمين ويوحا كمدا مدح دو دان مقدشة فرد محاكو دي دينا قلمدك فرليستو وقت بدن لقادتو دادك ديقان كل حجرتو ونبض دونيسو وحي كالتبانا يان حلسو ودهالكا كل مسقوشو محا مقدشة لقاتا هذا الوحا هو مقدشورتا أنا وأنت بدنا نمضيشوا ما بدنا واجشوا صح لكن سووا من بعده شوا صح أنا هي هذه حلوة ماشي أنا شوا صفا
naqiib iyo sido ayaa dhinaca kaamirooyinka noo hayaa. Dib intaan ugu kulmi doono waraysi caynkan oo kale taana waa anigoo dul yaro idin leh nabadgelyo. halka geed markay ugu yaraato 1,000 to 2,000 buu dhalaa seasonkiiba. Mustaqbalka marka galmudug inaad geyso waa diyaar. Galmudug meel kastoo Soomaaliya aan diyaar u ahay inaan geeyo. Ma aha meeshan keliya. Ma aha meeshan keliya. Halkan waxaan ka keenay maal dhaweysa geedo foox. Meydi ma taqaana? Meydigii oo bari. Oo bari.
oo inta lagu beeray kubaha ha kala gumbaha soo ka halkaan kubaha baydiga soo baxan ku tusa oo waliba geedka gumbaha soo la fiday ajeeb ya wallahi ajeeb inta mir ku taal fiiri dal barwaaqo ah ilaahay nasi leen dhalaanta markasta waa dhasha markasta geed kasta mira ku yaala gurigaaga waa laga isticmaalaa guriga ma magaalada dhan baa laga isticmaalaa shaqaalaha dhan baa isticmaalaa waaba la qaataa waaba la qaataa ha ka fiiri bal inta geedkan mir saara fiiri geedka qumbaha waa barwaaqo ilaahay aad iyo aad madax xun kugu mahad celinaynaa waa khayraadkanna waa rajaynaynaa inaad galmudug gaarsiiso babaayga waa naga sii dambeeyaa meel walba waa la gaarsiiyay meel kasta waa la gaarsiinaya marka qof kastaana intaan oo kale waa beeran kara waa la beeri karaa haddii la joogo meelaha dhulku yaallo oo usan dhulku ku yarayn waa la beeri karaa marka dhulka beeraha qotaa leedahay dadka waxaan leenahay qof walba uba toban toban mitir beer waxbaa kaaga soo baxay dadka toban kale qof qoysa kula isticmaali kara hadda adiga qoysas badan kula isticmaala hadda geed aan mira ku olin intaaba uga jeeda geed aan mira ku olin laguma arko anuuni baa ka baxa zaytuun baa ka baxa maydi baa ka baxaysa maydida fooxi ayaad arkaysaa hadda oo aad xabagti ka goosan karta malaynaa inuu halkaas jira dhinacaas shusha annagaa sii sawiranayna aad iyadan kugu mahad celinaya.